Howard has graduated teaching from La Trobe University. Lawyers, doctors, engineers, we already have a pilot amongst us. وأرضي كقلن جبسي كل يدو كلا قدسن إنجينيرين دختر نمو معلن نمو شرعية دا إيو ما دوين كلا ليبان وقدوميها أوروكا صفا أو سند كان تابق ليي حفلدن إساقو قرب كهي ليي جالية دا ملبون So the weather عاوي وحفلد أن أغطلق قلني دلن يرادة صوماليه أو سكول كساري تيف يجامع دها دمية سنة كستي organization برنامج كان سنة كستنا سو دياريسة أما اسكو دبردو أو لو يقان صافا دلن يرادو والاف دبركا بلشدا مارك بلشة مارك ربنا إنا نقيحنو أو أنفيرينو وحن إيجينا ودلن يرادة يدوي وحن سلام يا everyone. I'd like to say salam to all the Muslims around the world, including the Somalis, any graduates, and to also remember that education is key, and that to always remember that you can always pursue your dreams wherever it is. It does not matter. Qima kulan kano ano kala ardada jamacadaha iyo iskuuladka ka qalin jabiya waxa weey waa kulan muhiim ah oo dhirigelin u ah ardaygii waxa uu gaaray waalidiinta waxa kale ee muhiim u tahay waxa isku wadaersanaya talooyin ku saabsan sidii waxbarashada kor loogu qaadi lahaa waxa way aad iyo aad u faraxsanahay waxa way tan iyo waxa tan bari oo dawladdu soo binaysay inay kan ka sii xiiseeyaan aan jeclaala waxa way bukaaso waa laakiin ciidmo badan aan soo wadnaa insha Allah يعني كمال أحمد مريتي إياه محمد عباس أحمد وأيضا جامعة واحدة من يعني هاي سكول ما شاء الله. I studied a Bachelor of Primary Teaching. I majored in English ESL and alhamdulillah I've got a job now at an Islamic school in Epping. I'm a primary school teacher for grade 3 and 4. And runti waxay noo tahay farxad hadaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Australia in barnaamij noocaan oo kale aanu ka soo qayb galno waa runtii waa mid ka mid ah barnaamijyada ugu qiimaha badan ee laga hirgeliyo magaaladan Melbourne markaan ka soo qaado xafladan kulli aniga waxa ay tahay ama ay leedahay dareen gaar ah sababta ila muddo laga joogo 20 sano maan arag Soomaali intaan la eeg oo meel isku timid waxaan kula daraarnay dhalada ayde in markuu u horeeyso ayaga isu arkaan inay yihiin mustaqbalka dadka dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan isla markaana waxbarashada ay shahaadadeeda maanta qaateen ay u arkaan inay tahay mid aanan joogsanin sababtoo ah waxbarashada ma laha meel ay ku dhamaato isla markaana ay ka fikiraan talaabada maanta ay gaareen tan ku xigta meesha ay ka qaadi lahaayeen sidaad arkaysaan gabdhahan waxay ka mid yihiin kuwa qaatay abaalmarinta isla markaana dhameeyay jaamacadaha ama dugsiyada sare ee dalkan Australia maahan oo kaliya dadka abaalmarinta la siiyay ardada jaamacadaha ka baxday sidoo kale waxa abaalmarin la siiyay dadka waxtarka u leh jaaliyadaha sida telefishinka universal oo dabcan abaalmarin la gudoonsiiyey taas oo ay u aqoonsadeen ururka safa inuu ka mid yahay warbaahinta waxtarka u leh soomaalida ku dhaqan australia assalaamu calaykum anigoo ku hadlayo magaca ururka safa oo ah somali australian friendship association waa dhalinyaro barnaamijka jaamacadda dhalinyarada dhameeyso iskuulka sare iyo community-ga dadka firfircoonba shahaado iyo award siiso sanadkan saad arkaysiin waa barnaamij wuxuu ahaa runtii aad iyo aad isku daba dhacay oo si fiican oo community-ga inta badanna ayna caawiyeen oo garbahana ay naga taagnaayeen run ahaantii ka daaray salaam ahaan jimciyadeena khayrka badan leh waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijka qiimaha badan leh meesha ka baxay
oo aan arrintayna maaragtay jaamacadaha iyo dhameeyay iyo high school ka dhameeyay aan maaragtay u qabaneyno waa barnaamij dhalinyaradeed runtii oo aad iyo aad u qiimo badan waxa inoo farxada maanta in aanu aragno arday badan oo Soomaaliye oo qalin jibisay ugu badan gabdho iyo caruur yar yar ما شاء الله و و فرحت أدلو وفرحوا إلى إنه عنك رجينا أنت كلا إنا إنه كجارنو قول السلام عليكم ترى وحنك فرح سنة أرتدى الصمال أقل نجيبسة وحلو قبتة وشرفت كجرتو this is what we need in the community يا أفسا أفسا والله معانا السلام عليكم my name is حفصة أيوب I'm here with رقي الشريف and أيان أيوب We're very pleased to be part of the Suffolk graduation here in Melbourne. We're graduates from university and we were very happy with tonight's graduation. I studied a Bachelor of Business, majoring in HR. Bachelor of Health Science. Bachelor of Arts, majoring in Legal Studies. Waa sanadkii toddobaad sidan oo kale ururka Safaha ay u soo qaban qaabiso munaasabad lagu dhiirigelinayo ardada ka qalin jibisay jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka Australia gaar ahaan magaalada Melbourne sanadkan 72 arday ayaa ka baxday jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee magaalada Melbourne waxana la ii sheegay 72kaasi arday ee qalin jibisay intooda badan inay ahaayeen gabdho Ibrahim Umar Baafe وركي من فرسل قال هذا ملبون دلك أستراليا